مدحوين موسى بيحي عبدي او تضباد كان يسافر شقه كو جوغي ايتوبيا هيا هشيس اس افكار دا لا سخيداي رئيس الوزراء ابي احمد بيشني كوديدي هشيس ك سوماليلان يا ايتوبيا ايا دغاي ان ايتوبيا شو مارن بدد بدا عصا هلكا سوماليلان ايتوبيا كهليسا قونسي بوخا يا سامي شركه دياراده ايتوبيا مدحوين موسى يا وفديغيسا يا بوقشه كو تغي غوبه دلخيسيد او كلا دوان او كو يالا دوله ديغان كا ورمدا ايتوبيا ee kadib heshiiskaasi ka dhacay caasimadda Addis Ababa ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa ku soo sagootiyay garoonka diyaaradaha ee Bole International wasiir dawladda arrimaha dibadda Marwo Bartukan ayaana iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Ethiopia dhinaca kale waxa madaxweynaha ku soo dhaweeyay madaarka jigjiga madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Mustafa Umar Agchar iyo madax kale oo ka tirsan dawladda deegaanka labada madaxweyne ayaa la filayaa inay yeeshaan shirar kala duwan. Wafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Wafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka. وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا